بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داوديال كوسو دواده وركي عالم كي تلفزيون كا سومالي كي بولو خيلغان ايدين كاغا ايمانيا استوديوها مغالده نيروبي انيغو عبد الله احمد علي يعني او ديار قودوبدا وركي خيلغان اد كو داوان دونتان كوودو اوغو دور كرونا وها كاميدا كولانكي تودوباد لا ايد غولها وزيره الدولده الصوماليه يا لاغو قبتي مغالده مقدشو مناسبة حيلك كلك الأوريجي ينتلي هرعي إذا مدى حوق دلك الصومالي يتلي عصب يا وحلقو قبتي وزارة دقاشان دقا دولة الصومالية سلطان كاميدا سلادين تسومالي لان او رئيس قارسين يي تلفشن كالصومالي كيبول يا وحا وشيغي انو تاقير دي كاللابتي حزبيقا ودني إساقو شيغي انو لشغين يو حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي اسمام الكاليفي قبل كحيبتا يدلكن يكين ينا وحا كرد عايش القاري ويكود انتين لح روح الكسيديد كالانا يكود عوامين qodobadaasi iyo qodobada kale faahfaahsanayaad ku daawan doontaan warka hadii ay baka raali noqdo goor dhow u diyaar garooba balse ku soo dhawaada qadaraadiga bulshada munaasabada xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub ayaa waxa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Soomaaliya sida uu ku soo waramayo wariyahaaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye munaasabada noo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen hoggaamiyasha ciidamada qalabka sida ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dawladaha dhanka ciidanka ka taageera Soomaaliya oo ay horboodeysa dawladda Turkiga munaasabada oo aan loo kala harin ayaa waxa xilka lagu wareejinayay general Daahir Aadan Indha Qarshe oo dhowaan loo magacaabay xilka hoggaamiyaha ciidamada qalabka sida iyadoona xilka hore looga qaaday general Cabdulli Jaamac Gorod oo hore u soo hoggaaminayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyadoona halka qodobada kala duwan laga soo jeediyay isla mar ahaantaana bandhig ay ku sameeyeen fanaaniinta horseed iyo fanaaniinta oo fara badan oo ka soo qayb galay munaasabada ayaa ugu horeyn Cabdulli Jaamac Gorod waxa uu ka hadlayaa intii uu xilka hoggaanka ciidamada qalabka sida soo hayay waxyaabihii uu ku soo kordhiyay waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddadii aan xilka hayay taliska guud waxaan ka dhisnay 13 hoggaan taliska guud waxaa joogay awal 22 hoggaan sidaas daraaddeed baan waxay nala qubanaatay inaan soo koobno oo ka dhigno muxuu ahaa 13 inaan ka dhigno hoggaan si ay muxuu ahaa u muuqato tayadooda iyo waxqabadkooda waxaan ugu talagalnay hoggaamo kooban oo tayo leh sidoo kale waxaan dhisnay guddiyo saraakiil oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinacyada tababarka howlgelinta iyo guud ahaan maamulka guddiyadaas oo aan ugu talagalnay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan saraakiisha hay-adaha saaxiibka dowladaha aan saaxiibka nahay oo aan si dowladaha saaxiibka nahay ee naga caawiya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ragga halkaa fadhiya weeye in inay la shaqeeyaan ayaan ugu talagalnay guddiga dib u dhiska xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale waxa isaguna goobta ka hadlay taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay hoggaanka ciidamada qalabka sida ee general Daahir Aadan Indha Qarshe waxaan leeyahay xoog dalka Soomaaliyeed kii aan shalay qabtay markaan imaanayay maantay qabashadeeda ka fiican wax yar waxaa lagu dalayna wax kale maaha shalay markaan qabanayay saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed 10 nin ka badan kama aqoon marka maantay saraakiisha xoog dalka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa 106 baan aqaanaa taas waxay keenaysaa inaan wadajir wax fiican qabano iyo wax nala ku sugaayo waxaan aaminsanahay in maxaan ku dhahaa anagoo isu duuban laga bilaabo maxaan ku dhahaa madaxweynaha dowladda federaalka oo ah mataqaanaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dowladda dhexe dowlad goboleedyada aan ka midowno inaan dhisano ciidan qaran oo isku dhafan
oo hal talis leh oo xoreeya ummadan nabadeeda iyo qaranimadeeda isla markaasna ah hoos yimaada hal talis oo mutaqaana ku midaysan taliskaas inuu hoos yimaado kana hawlgeli kara dhammaan gobollada dhan. dambeyna waxa munaasabada ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed amar dambe oo khudbad dheer oo waqti dheer qaadatay halka ka soo jeediyay ugu horeyn hadaladiisa oo dardaaran u badnaana waxa ka mid ahaa waxaana ku faraxsanahay maanta inaan hortiina imaado anigoo ah wasiirkiinnii gaashaandhigga si aan xilka uu kala wareejiyo laba taliye iyo sidoo kale laba abaanduule oo sumcad iyo karaamo ku dhex leh ciidamadeena qalabka sida ugu horeyn waxaan halkan ugu mahadcelinayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdiweli Jaamac Gorod oo aan ognahay muddadii uu xilka hayay shaqadii uu qaranka u qabtay. Muddadii yareed aan la shaqeeyay General Gorod wuxuu ahaa nin karti badan oo shaqo yaqaan ah, wuxuuna si weyn ula shaqeeyey madaxda qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay waddaa hannaan ay dib ugu soo celinaysaa amnigii burburay 1990-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waqtigan waxaa isbedelay hoggaankii ciidanka Soomaaliya, iyadoona waqtigan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ay ammaanka guud ee Soomaaliya mar qura ula wada wareegi lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Maxamed Cismaan Daahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu sheegay inuu taageeradii kala laabtay xisbiga Wadani, isagoo shaaciyay inuu taageerayo xisbiga talada Somaliland iminka hayo oo uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga magaalada Hargeysa ee nooga soo warrama Faisal Maxamed Aadan Fiifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Wareysigani gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abo Sofiyaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland cid kastoo wax tabanaysa xilligan oo ka mid ah bulshada Somaliland in miiska wadahadalka u furo si xal looga gaadho tabashooyinka inta badan isa soo tarayay bulshada qaarkood ka soo yeedhaya. Waxaa leh ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waa run, tabashooyin baa soo baxaya, waxyaab badan baa jira. Farintan madaxweynaha u dirayaa waxay tahay yani isaga ka madaxweynaha dalka mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii hoggaanka ugu sarreeyana ah, cidda la rabo inay wax kala furfurto oo arrimaha runtii hoos u eegtaana isaga tahay. Taladan markaa u gudbinaya waxay tahay mudane madaxweyne, maadaamay dadku wax badan ka tabanayaan waxyaa fara badan oo marka waxa weeyaan marka iyaga u muuqda in tabashada laga shaafiyo oo waxa weeyaan laga qanciyo ayay u baahan yihiin, in miiska wadahadalka aad soo fadhiisiso, in waxa weeyaan u furto marka waxa weeyaan albaabadaada oo aad dhageysato bulshadaada. Runtii waa talada aan ku soo jeedinayo, sababtoo ah dadkan wax tabanaya madaxweyne kursiga ugu fadhida iyaga ayaana waxa weeye shacabkaaga iyo bulshadaada ayuun baanad u adeeg Suldaan, haddaan si toosa ugu gudadegno dadka tabanaya waxaa kamid a bulshadaada Suldaanka watay qeybo kamid a waa kuwa iyaga dareenka ay qabaan ay maanta warbaahinta ay ka sheegeen, miyaad la qabtaa mise mid ka duwan baad haysaa? Dareenka runtii waxna waan la qabaa, waxna waan kaga duwanahay. Dareenka waxaan la qabaayo hortu beesha maanta dhowad hadashay waa beesha Madhibaan. Inta badan dee beesha Masadariyo oo especially anigu aan ka soo jeedaa waxay u janjeedhaaba xukuumadda oo madaxweynaha inta badanba codkooda siiyaan. Iyaga laftigoodana runtii sidii ay rabeen in wax lagu qabto aanay weli dareemayn.
هدنا بيشا ولا لدينا هذا شيء مدبان واللقبة إن حقوق ضد الصيو إن حقوق ضد السدان لكن أي كرة سدان سيدنا بتقليا كرة سدان وحويا سيد أقوى نفسن حقوق ضد كهليان وأمد نبضات جودهان با ومدها لسكوتريو وأمد نبض كواستي سويان ومد مشكلة ديت معها سداسة وقيت إن حقه ده هاس الله يقو وإيجا حقوق ده كما كان داد كان أنكسو جيدنو أما مدبان آهاتو أما مسادرية باها آهاته حقوق ده أرنتي كما كان يمشاكلات كايستا ميد أون حتى سياسة دو كو كوبان ما مشاكلات كو حتى ميد اجتماعيو ليه وبلشادة دحديسة وحقاك إن سلطان حدي أين نوسو نقنو إن داك سياسة ده إن سلطان محمد موسى نور إن أبو صفيان إن دلدان وحيكوكو حسوستانا تابع سنايد حسبيقا معارض كوضاني موقف كاقي معارض ديمو محباس كبدلي ماانت طبعا ها محباس كبدلي ويو باباكا لقران إنبا حالات دو سيدو سعطو معارض يا محافتونا وحن دريم يارنتي إن هوشي معارض ديمو loo baahnaa in ay shaqeysa sidii la rabeen inay u shaqeeyeen marka xaqiiqada loo daadago wax badan baa isku dhaxlaaqan in xisbigaano oo aan ka tirsanaa runtii xisbiga wadani anoo ixtiraam iyo qadar inuu haya oo karaamiyo sharaf u haya oo ay madaxdi qaranka yihiin oo xisbi qaran yahay haddana runtii sidee wax u socdaan aad iyo aad oo lama dhicin in waxaan dareemayaa de xisbigu markuu jaanisadii loo baahnaa inuu qabto u lumiyay ee loo baahnaa de inuu muujiyo shaqadiisa mucaaradnimo de in dagaalku ba gudiisa ka socdo wada arkay de wax weeyaan iyadoo xogayaan magacaawnay xogay guud joogo haddana in de halka kale la leeyahay kan kala ma xogaya marka waxay ku tusinaysaa mar hadii dagaalkii dibadda aad ka gaabis oo shaqadaadi sidii la rabay u qabsan weydo de aad laga shaqeynayaa تصاحوا ولا هذا شقده سيته قبان ويدو هذا لغا شقينيا شقدان ورعدا ايما كاي موقتانا وا شق لغا قبانيا وداني ده مركا ما وحن سغناوتنا لغا شقينيا مركا رغا وا كا شقينين ان غرب استاغنو يغ رانو ده اي ظروف تو كو كلفيسا مركا اوريدي وحاي موقتو انن حكومه اس غرب تاغو ده كلي فيصل وندها كو معلنا هبلي هبل باكو هايو كورن ماي لكن ديا يرنتي بحسنانتا شرتا ومبا ورردا سوابسا فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جيسو مالي كيبل مرقيسا قدامي هوري قبل كهيران عرفتا حسن أفرع وكسو كان مقالة بلد ويني ايا وحاو ايدين وجيدي مامولكا قبل كهيران سيدا وكسو ورما يوريها يقا مقالة بلد ويني انو قصو ورما محمد عبد بادل وفدیگان اوهگامین ای گدومی هر ای قبل کیران مدن عبیفته حسن افرح یا سوگاری مقاله بردوین عاصمت قبل کیران وحنا گران کدیورده کسروی قبیه کل دوون ابلشده یسرکیش عدم دحوق جدال کسومالیا وعان حسین مدن این وریاش مرک ای گران کتگان این ای بنان کسوسارن عدم دامسون گارهان کو دل کجبوتی گدومیها ولسو قلبیه مقاله دا یا وح او باقدی هلک او دگی های اوجاس حسن اوجاس خلیف وحنا کل لقادیه اوجاس کی وحجرت کلا گدومیها اشیر جرایت صحافت او قبته یا که hadlay ujeedka magaalada Baradween uu maayay asagoo sheegay dhowr arimood waxaana carabka ku dhuftey in maamulka gobolka Kiiraan ay isku dayeen in ay carqaladeeyaan markii uu garoonka kasoo degayay gudoomiyaha sida wanaagsan ay isoo dhaweeyeen ay u leeyihiin shicib iyo dawlad iyo ciidanka gaar ahaan xogta dalka Soomaaliyeed ee halkan aasaaskiisa aan wax badan ka soo maran aad baan maartay munaasabada ciidda ugu hambalyeynaya waana mahadnaqay soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen aniga ujeedka aan baladweyne u imiday dhowr qodob oo ka koobna waa marka koobaad aniga waxaan ka mid ahay dadka oo maartay magaaladan ku dhashay caruurta ku dhalatay ka mid aha waa magaaladeedii aan ku dhashay maartay ehelkaygi dadka faraha badan oo ay yihiin inaan soo salaamo oo ciida maanta labaad kala qayb qaato qodobka labaad waxa waa waddanka Soomaaliya dawlad dhexe heer federaal iyo dawlad state inta ka dhaxeysaba waxa iska jira dhibaatooyin badan waxaan ujeedkayga labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka iyo maartay aqoonyahanka iyo ururada bulshada kala gidisan
iyo ugaasida ugu horeeyay ugaas xasan inaan wada tashi ka sameyno dhowr arrimood oo maartay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka mid ah inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin waddankeena culays uma ongolin dhib badan aan ka soo marnayn runtii rafaad badan aan ka soo marnayn nabadda iyo maartay horumarka maanta jira sidaas darteed waxa laala wixii hantaa turayna waxay nagu yihiin culays inaan ka wada tashano insha allahu tacaala wada hadal ayaan ka geli doonaa arintaas waa ka tasho doonaa kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu ilaahay idmo taasna waa nimiday dad badan oo dhibaato tabanayo maadaama aan dadkan dhowr jeer aan guddoomiye ka soo noqday gobolkan duruuf badan aan la soo qaybsaday duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jeclaa marka wax laala wixii soo waajahana waa la qaybsanayaa insha allahu tacaala waxyaabaha oo crisiska oo siyaasadeed oo jirana ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana xalkeeda qayb aan ka nahay insha allahu tacaala waxaan u malaynayaa maraaxil kala gedisan aan soo marnay intii nabadda laga dhigaayay meeshaan waana yar usoo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biiray inay dulqaataan aada u dulqaataan waa looga horreeyey maartii sheeg waana looga dambeyn doonaa insha allahu tacaala nin walba hoo meesha uu maanta ka haayo inuu wax ku siyaadiyo inuu wax ka dhimo maa laakiin ninkii diidayba waxaan u sheegay hal erayo gaaban aan u sheegaya aniga iyo intaan meesha taagan maalin maalmaha ka mid waxaa noo diiday magaalada dadkii noo diiday waa isqarxinayaan xitaa naftooday biimaynayaan waa loogaa maayna intaan u soo bareernay aan nimiday nin kastoo noo diidana sidaasaan uga dambaynayna annagaa dambaynayna annaga dhulaannahay qof kastoo yimaadana waa xaaqin xaaqinkaa dhammaada maxamed cabdi baadil soomaali cable tv magaalada beledweyne ismaamulka kaliifi ee gobolka xeebta ee dalkani kenya ayaa waxaa ka dhacay shil gaari iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen lix ruux halka tiro sideed kalena ay ku dhaawacmeen basra kaaba oo 12 qof siday oo ka baxay magaalada mombasa una socday malindi ayaa waxa uu shil ku galay shoorimoyo ku taala ismaamulka kaliifi shilka gaariga ayaa waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac sida uu xaqiijiyay taliyaha ciidamada biliiska ee kaliifi fredrik ochieng shilka baska iyo gaariga xamuulka ayaa waxa uu dhacay lixdii subaxnimo ee maanta iyadoo ay ku geeriyoodeen lix ruux halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen dadka ku dhintay shilka ayaa waxaa ka mid ahaa darawalkii baska iyo kirishbooygii la socday dadka dhaawacaha ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada sida loola tacaalo xaaladooda caafimaad maamulka guud ee baska munawar ayaa waxa uu eedeeyey ciidamada wadooyinka isagoo sheegay in gaariga xamuulka ah uu baskooda ku dhacay ku haleysnaa wadada dhexdeeda oo aysan ciidamada wadooyinka ka qaadin gobolka xeebta ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada kenya ugu shilalka badane afar qof oo ka tirsan ururka dhallinyarada qaranka kenya ayaa maxkamadda dowladda hoose ee magaalada nairobi waxay amartay in lasoo xiro wariyahayaga cabdirasaaq sheekh xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya maxkamadda countiga nairobi ayaa amartay in lasoo xiro afar ka tirsan shaqaalaha waaxda dhallinyarada qaran ee dalka kenya sida wargeyska daily nation uu qoray afartan qof ayaa lagu eedeeyey inay waaxda qaran dhallinyarada nys ka lunsteen lacag gaaraysa ilaa iyo 468 million oo lacagta shilinka kenya xubnahani waxaa ka mid ah xuban hore oo ka tirsanaa waaxda qaran ee nys una qaabilsanaa xaqiijinta hantida qaranka warqadan lagu soo xirayay afartan qof ayaa mid daba socota ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta dalka kenya oo ku aadanaan la dagaalanka musuqmaasuqa guud ahaan inta eedeymaha lagu soo eedeeyey ee hadda waxay gaarayaan ku dhawaada 1,100 qof oo dhammaantood lala xiriiray musuqmaasuq sidoo kalena isla waaxda dhallinyarada qaran ah dhanka kale xildhibaan laga soo doorto waqooyiga nairobi embagasi james mwake ayaa isna maanta la filaya in maxkamad lasoo taaga mas-uulkan iyo saddex eedeysan oo kale ayaa loo haystaa musuqmaasuq xildhibaanka ayaa lagu eedeeyey inuusan u hoggaansamin shuruucda dalka u degsan iibsiga qalabka qandaraasada iyo sitaasina uu qandaraas uga helay shirkadu isaga leeyahay lacagta qandaraaska oo qiimo ahaan gaaraysa 40 million ayaa la sheegay in laga bixiyey sanduuqa horumarinta deegaanada ee cdf ta saraakiisha guddiga anshaxay la dagaalanka musuqmaasuqa eacc ayaa shalay galinkii dambe xiray mas-uulkan kadib markii ay heleen ogolaanshaha maxkamadeed madaxweyne uhuru kenyatta ayaa ballan qaaday inuu la dagaalamo musuqmaasuqa taasina waxay keentay in dabagal dheeraada lagu sameeyo qof kasta oo lagu tamo musuqmaasuq
قلب کاسه ای داوود یا لودن بیور وحی دل کی دنبت نگسه گاره وحی لگان ات کداآونه سین تلفیشن کسومالی که بالسی گاره استدیس مقاله دن نیروی ورکن و حاید نفرن یانی و عبدالله احمد علی یانی که دمانی و ریاشی گل قیب قاتی تبین تورک دمانتن از کدومان وحنا دل نحی نبد جلیو